kelmadda waxaa ku qornaa gudoomiyaha inuu jeediyo waxaan umalaynayaa dhakhtar iyo waxbaa jirjiro aad duruufo inay jiraan baan umalayn uu dib dhacay marka inaan anigi jeediyo waa laga maarmaan. Xisbigu intuu hadda aasaasan yahay waa intii isbeddelkan uu yimid abiy axmed 2018 intii uu yimid kadib axsaabtii samaysantay weeyo marka laba sano iyo badh isku celcelis yay noqon kartaa. Markii hore wuxuu ahaa axsaab kala duwan oo yaryar oo fara badan baa deegaanka ka jirtay. Waxaa jira UDFP xisbi la yidhaah, waxaa jira xisbi DLB la yidhaah, xisbi duubay oo deganaa jiray, Soomaali midnimaa jiray. Intii ay isu tagtay yaa waxay noqotay FEB. Waana tallaabo fiicanan hore u qaadnay runtii in dadkeenii kala soo socday la yidhaahay war maxaa u kala soo soconaynaa, maan hal shay isla qaadanno. Marka tallaabadii koowaad ee la qaaday taasay ahayd. Intii midnimada la sameeyey kadib maamulkiisii haddana mar labaad baa dib laysugu habeeyey. Gudoomiye waxaa noqday Cabdulaxuna walaalkan Cabdinuur, ana gudoomiye ku-xigeen baa noqday, maamul guddi fulina oo raggani ka mid ahaayeena waa la dhisay. Marka administration ahaan iyo maamul ahaan saasuu u qaabaysan yahay. Marka loo yimaado muddadii uu jiray waxa u qabsoomay iyo waxa ka hor yimid, marka koowaad waxaan leenahay horta inuu xisbi samaysmo yaa wax weyn oo qabsoomaya. Labo, inuu xisbigu noqdo axsaab kala duwan oo Soomaaliyeed oo yaryar oo kale socotay inuu isu timaado iyadana waa faa'iido kale. Shacabka iyo siyaasadda doorku ka qaatay iyo magaalooyinka iyo wacyigelinta inta xafiis ee hadda furan, markii hore aad bay u baqnaayeen laakiin hadda inta function halkaa shaqaysa waa 5 xafiis oo furan oo xisbigu leeyahay oo howlgasha dhowr u howlgasha. Intuu xisbigu jiray wixii u muhiimsanaa ee soo maray waxay ahayd bal Itoobiyada cusub ee samaysantay maxaan haddaan Soomaali nahay ama codka Soomaalida aan ku hadlayno oon xisbiga FEB nahay maxaan ka qabannay. Runta waxaan dhihi karaa muddadii aan joognay si joogta baan heer federaal ugu lahayn muuqaal shir jira oonaan ka qaybgelin ma jirin, haddiiba uu shirba jiro axsaab iyo cid walba safaarado. Ani mar waxaan xasuustaa 5 xisbi baa waxay safaaraduhu doorteen, 12 safaarado oo reer galbeeda, xisbigeena ka mid ahaa anigaa matalahay oo ka qayb galay. Yani waxaan ulahayn calaaqo waxaan abuurnay weyn oo heer federaala hadday tahay Itoobiya iyo hadday tahay dadka safaaradaha Itoobiya jooga ee danaynaya siyaasadda Itoobiyada in aanu xaadir ku ahano. Goobo waxaan ka qayb galay runtii doodahoodu aad iyo aad muhiim u ahaayeen. Takaleen xusaale waxaa ka mid a guddiga NEBE ee guddiga doorashada madaxa bannaan, iyagana calaaqo xoog lama lahayn oo marna aan kala jiyeenina marna wax isla wadaynay. Waad xasuusantiina qadiyadii doorashada markii deegaankeena lagu shubtay, markii hore wax la booday mowqif kaan ka istaagnay, halkana shir jiraa ku qabannay, gelinka horaan qabanay aan umalaynayaa, gelinkii dumaan lala soo hadlay oo NEBE nala soo hadlay tiri kaalaya aan wada hadalle hawshaan xalinne. Waad ogtihiin marka mowqifkaan qaadanay wixii meeshaas daamarin ee ka dhacay inaan deegaanka doorashadiisa saameyn ku yeelanay in 2 jeer dib loo dhigo. Hawshaana waxay ku timid innagoo coalitionka axsaabta mucaaradka oo wanaalaaf innaga intaan isu tagnay inaan idhi waxaan waa qalad mana aqbalayno. Marka 8 milyan ay deegaanka deganayd, xisbigeenan iyo axsaab lamida saameyn aan samaynay yaa heer federaal iyo heer kirilba dib loo fiiriyey waxa loo yidhi maxaa sax maxaa qaldan. Haddana doorashada markii lasoo gaadhay intaanu islahayn waxbaa la xallin doonaa, waa weydan tiro aad u badan oo xildhibaan aan rashaxnay innagoo cumrigeenu aad u yaryahay, ma sahlanayn in 11 gobolba xildhibaano laga rashaxo wax weyn oo lagu faani karo oon qabanaga ahayd. Haddana markay timid qadiyadii afduub dhaga lagu sameeyey oo wixii dee la booday, haddana mowqifka aan qaadanay mowqif sharaf leh oo ma lagu wada dayday, axsaabtii kale mucaaradka nagu daydeen, shacabkii ku baraarugay baan samaynay oo ah waan diidnay waan qaadacnay. Dadkeena waxaan markii koowaad 10 u dhignay in aanan u soconin dufan iyo luflif iyo hebel iyo kursi iyo shilin, aan u soconnay wax la saxo.
شعب كان صدام كيسنا وحال لقد دلي إن وحلا صحو وحال لقد بيري حقاد الكرسي كيه لكرتا حقاد شيلن كيه لكرتا حقاد قليل كيه لكرتا وحنا لقد مشغوليي أنا وحان نقوم التسالة أما اللامبط أما إفتين بها يا وروح انتا كيوين باجرة ومبدأة أو شرفة أو ضدنماء أو ضلنماء أو الأقبال كريمين شم مليان أو ضدأة أركتي وغذي يلا الله دورها يقفين وصدوح وشبته قول إذا هلوني يوم حالي جسين كرتا أنا قلفت يدو وحوالي الدفان الرباعي مين قبطة تاسي مين قبطه وحان كون رمايا إما وحن اللي سوى عليو إما أنا الحاران تسيئة وكوة وقابتان حزبي هو الرئيس هرتا استاذي بانهين كدبنا أحزابتي كلا معارك إنه نقص الراعين شعب كنا ونقطه إنه دبدي الجذبة ما أنت مال وحن مرة إنا أن جوان كنا جا أنت كوه يسنو دانست إننا جا أنت كوه يسنو شعب كنا أنونا هاي سبيكر أما قفك أهضلا أو كلا دلمية لحرة أهضلا أو شعب كحقي سلا بابا أهضلا أو نبك شعب كهيستاء كلا أهضلا مركا وحنونا هاي منبركي أما مال الجزيرة وحيلها وحي برنامج لها منبر ملا منبر له محبه هنا نو وحن عضونا هاي قف كميل وأكيس كل شيء عن هاي سنين أنا هنا وحن عضونا هاي هذانا حزب جفاب شعب كديان كصومالي ذا وأن هذلن كرين بتكون هذا الحاب عنا هل كان سوق أنا سوق وين معها هذا ما ستي بارك الله فيك جاد الجلد وحن رباينا عنده ما أنت حزبه وحماش أفضل يا وحوي هجامين عصب وهجامين توركم الجاد كهيد أنت أنكبر حنا حالا ده هدي يتوب يا أي قشي كم الجاد لغبش قين كرا وحلوش قين كرا إن محاي مامل السماية رسمية وحالا ده عصب يتوب يا أنك جاقب قارنه مرك ما أنت وحن أفضل ماشم مامل كم الجاد كها إن أنك جورنو ما مخصم أي جورنو وحنا رجينا يا دت كمرشحين تا خلاينا الكعب قلنا هنا سيف عنوس برامج كذا وسابقتان دت كإذن كواحد دورنا هنا قفكي أسليدين حزبي يدل كي دت كحبيس وكرنا يا دورتان ومحسنتين والسلام عليكم ورحمة الله كل حملة شرحنا بكرة شرحنا مركع حملة أسلينا هاي ونقوم كريان وقابين كريان إلى إنه بس اللي وقف كل شيء هو قال لي كرايو كان تقول من نقدم تعديل هاي بعده ان قد الفلنت يحسب وحيس لا سوار كان لبا حبلوت ويلي معناها لبا حبلوت ايام معناها مواق ايام حاجه انه يكون نقن يا معقول بوزيشن كاس ومحمد يوسف عبد الله وحبل كترسن حزب ودبكي ودالك بدناها ايو قدوميه كحيينك هذا تاغناي فريستي وربحت سو جيدني شيخ ابراهيم محمد marka labada xubnood qabta istaagaano dadka haarkan naxariis in gudoomiyaha la gudbiyay waxa uu hadda ku taagnaa ah labada xubnood buu kale xisbiga isla qaatay wadna santiin aad dadna santiin en marka sanduuqyo kubo waxaanu waqtiga iyo taaska ma hayno waxa ino muhiima xubankan isleenahay in naxaya inaynu en gacanta u taagno marka laban baa la noqonayaayo ee taradan baa isleeg doona hadii la yiraahdo een waxa weeye inta leh ee macnaha gudoomiyada oo loo gaarin karaya ee Ibrahim Maxamed Cabdi gudoomiyaha xisbiga ee gacanta u taagan Sheikh Ibrahim Maxamed Cabdi ha laftii dhab qaba ah ولا سنتين ادم لا سنتين واي انت لا محمد يوسف عبد الله قعنت او تاغان انت له الله الله ادي يا ابن ما سنتين
gudoomiyaha xisbiga tirada ugu badan kolley sheekh ibraahim maxamed xuseen baa noqday saasuuna kolley ansax ku yahay yaa ka aamusay intamaanin odhan yaa ka aamusay od ka aamusay ma jirtaa oo meesha fadhida waan gartay yaad okay waan gartay marka waxa weeyaan sidaa su-aashaasu ansax ku tahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kolley ka guddi ahaan inaga qaabkaan isla soo eegnay qof walba wuxuu la jiro yaa xil qaban karaya yaa xil qaban karaya maantao kale waxaa loo baahan yahay qof dee dhinacyo badan xidhiid caalam samayn karaya waxaa weeye bulsho abaabulkeeda samayn karaya annaga ka guddi ahaan dhammaantayo kolley dhinacbaas lakiin haddana waxaan lagama maarmayo doorasho lagama maarmayo marka arrintaasi aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin oo dhammaystiran tahay waxaa xigaya schedule-ka hadda wixii ka dambeeya waxaan u wareejinaynaa annaga guddi ahaan guddoomiyaha aada gacanta u taagteen aad isku raacdeen ergooyinka iskula qaateen waana mahadsantihiin waxay ku daraan xubnaha kale ku daraan shirka shirweynaha xisbiga waa salaamaya kolley xisbigu waa hay-ad dhisan oo dastuuriya oo loogu shaqeeyo bulshada loogu adeego xisbigu qof maaha sideedaba laakiin waa hanti ay bulshadu leedahay oo in adeeg loogu qabto u baahan sidaynu xisbiyada kale kusoo naqaanay inta heer federaal laga soo dhiso ayaa deegaanada xubno yar looga yeeri jiray kadib waxaa looga jiray kasoo qayb gala soomaaliya laba ku leediyan ama saddex baa ku leediyan hadda xisbigan horta asaaskiisu waa xisbi ay soomaalidu leedahay oo aynu inaga federaalka geysanay oo aynu cid u dhiibanay sidoo kalena waa xisbi keliya ee dalka ka jira ee deegaanadii marka hore aysa soo dhisayaan dhammaan deegaanadii uu ka jiray markay isdhisaanna ay u gudbayaan heer federaal in laysugu tago oo hay-adihii dhisnaa ay tagaan sheekh ibraahim waa awoodda labaad ee haddana guddoomiye cabdiqaadir ama doctor cabdiqaadirka federaalka la shaqaysa ee safaarad hay-ad iyo dal meel walba xidhiir ka samaysa waxaynu ku jirnaa xilli kala guura waxaynu u baahan nahay yaa xilligan kala guurkaana tallaabin karaya waxaynu qaadanay go-aan aynu bulshadeena ku tallaabin kara inayna wax qabanin dadki waxay ogaadeen in wax la diidi karo oo la dhihi karo waxaa sax ma aha tii baan sii wadi doonaa wixii qalada in la diido oon qofka qabandi iyo qarash yar iyo aan lagu gumaysanin ee uu ilaahay ani waan ka sarreeya ani waxaan soo gaadhay waqtigaygii ninkaa dhallinyarad ahaa iyo ilaa yaa tahay reer soomaali yaad ka tahay soomaali buu kuleeyahay darajada ma soo celin karnaa waan soo celin karnaa in lagu yidhaahdo yaad tahay beddelkaad reerwer ku orgilay inaad tahaa soomaali baana oo yaad ka tahay oo maxaad ka rabtaa anaaba qoys yarahay xageedii kala wadaa walaalkan maxaa cabdulwaasic doctor cabdulwaasic berigii dulmadiid arrin cajiib uu ka sameeyey etoobiyada kore shir yada la wada fadhiyo yaa waxaa la yidhi qadiyada soomaali uu ka hadlay moogtahay markaasi waa la yidhi adigu yaad tahay soomaali buu yidhi yaad ka tahay oo adiyada weliba weydiiyey oo adigu buu yidhi oromo yaad ka tahay kuma lihi amxaar yaad ka tahayna kuma lihi waa anigu leeyahay soomaali yaad ka tahay innagaa laynagu arkay indhaheenna hadduu intiinan haddii la weydiiyo qof qabaa'ilka oromada yaqaanay waa yaryahay soo maa innaga ra-iisul wasaaraha iyo ka kasii sarreeya ka hooseeya way yaqaanaan qabaa'ilkeenna innagaana sidaa samaynay iyagu ma aha waxaan rabnaa marka qof soomaali ah oo tan hadda beenta marka laisugu khudbay ina ilaha soomaalinimaa na deeqda een dhabta ahayn inaan tu dhaba la nimaadno oon xisbigeenna ku dhaqno oon dalkeenna ku dhaqno una diyaar garoono waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow hawshaan wada shaqaynta u baahan tahay nin walba hadduu yahay xisbigana waan ahay subaxiina dantiisa iska aado haddee seen shaqada u soconaysaa qofku ama guddi fulin ha noqdo ama galodhexa ha noqdo ama xubin caadi a ha noqdo waxaa idinka codsanayaa shaqadan inaan wada qabanno oo tuuladiinii laga soo bilaabo qabaleygiinii laga soo bilaabo gobolkii heer deegaan inta aan loo kala hadhin laakiin hadday tahay culayska heeriga iga tuur anaa iska danaysto haddee ballanka haddii laygaga baxo ama inaan ka baxo dhar hadhow hadhin ninka muxuu saa u sameeyey waa inaan layga bixin ee lagala shaqeeyo ana waxaan isku dayayaa ka qaybgelin laamaha kala duwan ee xisbiga oo dhan maamulka waxaa laga rabaa halkan ilaa qabale inaan dhaadhicinno intaaba waxaan isku dayayaa meel walba dadka u haboonna inaan kala tashado dadka u haboonna aan keenno qofkiina uu ku qanco waxaan inuu cadaalad yahay aad baad u mahadsan tihiin shirka qaybta hadhay waxaan u maleyn waxay ahayd in la bixiyo
استاد هذا الارجوينكا هو ابال مرينو هو جبجبده انت عم بينو هذا ملينا يا مركا ارجوينكا سينينا حوالك. بسم الله الرحمن الرحيم. ما انت تاريخ تاي صدح يتمنى كبشي كو يتمنى لبدا كوني لباتني كوغا معلن سبتيا وحاقب صومي وحرمت دعي حزبيغا حريدي سنانتا كاقب صومي شرويني كوباد حزبيغا حريدي سنانتا فنتي شرويني هو حوبانا أباب الفربضان يدير قرو فربضان أما قد تحقلين إن مرحلة ذها وكجر ودنكو يومي دقار كحزبيغا وحان صوكو بني إرقوين كحزبيغا وانو صوكا ذنّي إرقوين كوبانا نوكا كهاني قبلا ذا يدقموينكا وكجر عموك إلا ذي قد قفلين تا حزبيغو شروينهان oo aan ku eegnay barnaamijka siyaasiga ee xisbiga waxaan ku dooranay gudoomiye cusub baan xisbiga ugu dooranay gudoomiye hore ee xisbiga soo shaqeynay mudane Cabdinoor Maxamed Xasan oo muddo 2 sano ah xisbiga soo gaaminayay waxaan ku bedelay mudane Sheekh Ibrahim Maxamed Hussein oo sii hayn doona xilkan gudoomiyenimada ilaa shirweynaha kale waxaan rajaynaynaa 48 ka saac soo socda قدميه إنه إسناد كسر شاعين دون جدي في فلنتا حزبية عصبة وأنا سنتين.